Kristan oo ahaa mid ka mid ah duuliyaashii diyaaradihii helikabtarka ee Black Hawk Down ayaa yiri goor subax ah ayaa markiiba ka toosay hurdada kadib markii aan maqlay jugtii koowaad ee weerarka. Kristan oo waramayay wargeyska Mareykanka ee Daily Beast ayaa intaas ku daray waxaan xasuustaa anoo naftayda ku leh jugta weerarkaas oo ahayd mid weyn waa iska caddahay in cidda fulisay yihiin oo kaliya ciidamada Mareykanka sababtoo ah waqtigaas ma jirin cid kale ama ciidamo Soomaaliyeed oo haystay xoog ciidan oo noocaas oo kale ah. Sarkaalkan oo diyaaradii uu saarnaa ay dul heehaabaysay magaalada Muqdisho ilaa abaaro 2 duhurnimo ee 12 bishii Luulyo 1993 ayaa xusay in maalinimadaas isaga ay u ahayd maalin uu jawigeedu aad u xasiloonaa ilaa uu ka arkay qiiqa hawada isku shareeray oo ka kacay meel ka agdhow. dagaal xoogan oo galaaftay nolosha dad badan oo Soomaali ah ayaana goobtaasi ka dhacay kadib markii ciidamada Mareykanka la siiyay xog khaldan oo la xiriiday in General Aidid uu madax sare kula shiriyay gurigiisa. dhacdadaas oo abaar 3 galabnimo ee isla maalinimadaas lagu arkay iyadoo xaafadaha magaalada Muqdisho 10 diyaaradood oo nooca qumaatiga u kacaya ee helikabtarka Black Hawk Down ku duulaya joog hoose waxayna 16 gantaal iyo in ka badan 2,000 oo rasaas oo nool ku fureen dadkii joogay agaarka hotelka Olympic ee hadafku uu ahaa gurigii uu lahaa General Cabdi Xasan Cawaale Qaydid lana rumaysnaa inuu ku jiro hogaamiyihii USC General Maxamed Faarax Aidid. sarkaalkan oo magaciisa ku soo koobay Kristan isla markaana codsaday inaan la aqoonsan haybtiisa ayaa bixiyay xogo badan oo xasaasi ah oo ku saabsan howlgalkii dagaalkii Xamar ee 1993 wuxuuna yiri burburinta hotelka oo kaliya khasaaraha kuma aysan eekayn ee waxay sidoo kale dad badan ku tooganayeen inta u dhaxaysa jidka isku xidha isgoysyada howlwadaag iyo baar u baxay magaalada Muqdisho umana maleynaya in saraakiishii Mareykanka ee amartay weerarkaasi ay filayeen inay dad rayid ah ay waxyeelo soo gaadho. halka dhanka kalena burburkii hotelka gudihiisa kadib aan xitaa ciidankii Mareykanku aysan hubin xogtii beenowday ee ahayd in Aidid iyo raggiisa ay goobtaasi ku shirayeen. maalintaas ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Mareykanka waxay bilaabeen inay fuliyaan howlgalkii la baxay Michigan. isla galabnimadaasna waxay ciidamada Mareykanku durba bilaabeen inay fuliyaan howlgalkii la baxay Michigan. ciidamada sida gaarka u tababaran ee Mareykanka oo huwanaa magaca howlgalka qaramada midoobay iyo UNISOM waxay dagaalo qaraar la galeen General Aidid iyo ciidankiisa kadib markii qaramada midoobay iyo Mareykankuba ay ku baaqeen in la soo xiro Allah u naxariistay General Aidid sidoo kale abaalmarin dhan $25,000 ay dul dhigeen qofkii gacanta ku soo dhigay hogaamiyahan. hase ahaatee dagaalkaas ayaa sii xoogaystay waxaana goor sii horeysay intii uu dagaalku socday lagu dilay ciidamo ka tirsan UNISOM ay ku jireen 24 ka tirsanaa ciidamada Pakistan oo u joogay hawlihii nabad ilaalinta waxaana weerarkii cirka ee helikabtaradii Black Hawk iyo hawlgaladii ciidamada Mareykanku ay fuliyeen ay uga dhignaayeen jawaabo lagu joojinayo xiisadaha sii kordhayay iyo aaridda askartaasi. balse halkii ay ku weerari lahaayeen General Aidid iyo raggiisa sida ay qabeen ciidamada Mareykanku waxay taa beddelkeeda weerareen dad shacab ah waxayna geysteen gabood fallo ka dhan ah xuquuqda aadanaha iyo ku xadgudubka sharciga bani'aadanimada kaasoo horseeday dhimasho iyo dhaawac dad badan oo rayid ah. waxaana weerarkii lagu qaaday guriga Cabdi Qaydid la doonayay in lagu dilo Aidid uu noqday mid si weyn uga weeciyay wadadii iyo waliba ujeedadii qaramada midoobay iyo Mareykanku uu ku lahaa howlgalkii Soomaaliya ee nabad ilaalinta. si kastaba ha noqotee waxaa maanta jira casharo aad u muhiim ah oo aan ka baran karno howlgalkii Michigan. maxaa yeelay tani waa markii ugu horeysay ee qof ama sarkaal Mareykan ah oo xogaal u ahaa arintan uu qirto howlgalkan inuusan gaadhin himilooyinkii laga rabay balse uu keenay oo kaliya in la weeraro dad rayid ah. Soomaalida waxaa la ilaa in ka badan 700 qof inay uga dhinteen halka tiro ku dhow 1,000 qofna ay ku dhaawacmeen waxaana isla duqeymaha Aasiyana ku nafwaayay 4 wariye oo ka soo jeeday wadamada Yurub sida laga soo xigtay gudidii heerka caalamiga ah ee ICRC. natiijada dagaalkaas ee ciidamada Mareykanku fuliyeen ayaa u muuqday howlgallo military oo gardarro ah oo lagu qaaday shacabkii Soomaaliyeed oo badankoodu ahaa odayaal dhaqameedyo iyo waliba duubab kuwaas oo ka shirayay sidii Aidid loogu cadaadin lahaa inuu nabad qaato. waana tii ay saxafiyiintii soo tabinaysay wararkii gudaha Soomaaliya ku sheegeen in weerarkii Michigan ee dhacay 12 bishii July 1993 uu mideeyay isla markaana kiciyay dareenkii shacabkii Soomaaliyeed kuwaas oo hal dhinac uga soo wada jeestay ciidamadii Mareykanka. waxayna tani horseeday in awoodii ay u wareegtay Aidid iyo waliba taageerayaashiisii. ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mareykanka oo markii dambe la wareegay hogaanka dagaalka ayaa 3 Oktoobar 1993 howlgallo military oo ismiidaamin ah ka fuliyay bartamaha koonfureed ee magaalada Muqdisho. saacad markii uu howlgalku socdayna diyaaradii ugu horeysay ee Black Hawk ayaa la soo riday halka 30 daqiiqo kadibna diyaaradii labaad dhulka la soo dhigay. inta waxaa dheeraa oo shaashadaha telefishinadu baahiyeen sawirada askartii Mareykanka
oo meydkooda jidadka la jiidayo. Howlgalkaas oo ay qayb ka ahaayeen diyaaradaha Black Hawk ayaa Mark Bowden uu ka qoray buug ugu magac daray Black Hawk Down, waxaana sidoo kale laga sameeyay filim lagu magacaabay Black Hawk Down oo ka turjumayay qisadii dagaalka. dhanka kalena Scott Peterson oo ahaa wariyihii ugu horeeyay ee soo gaadha goobtii Black Hawk duqeysay oo dhaawac ka soo gaadhay mindi madaxa looga dhuftay isagoo dad badan ay eeryanayeen ayaa yidhi shaki kuma jiro in cadhadani dadku marka ay qaadeen ay gacan sabab u ahayd siina shiday xiisadihii xaddaafka ahaa ee ay Soomaalidu u muujisay ciidamada Mareykanka ee dambe gaar ahaan dhacdadii caanka ahayd ee lagu soo riday labadii diyaaradood ee Black Hawk. iyadoo ciidamadii Mareykanka iyo kuwii qaramada midoobay ay ugu dambeyn ka baxeen Soomaaliya horaantii 1990kii ayay Human Rights Watch warbixinteedii isla sanadkaasi ka soo saartay Soomaaliya oo ay ku sifaysay in weerarkii dhacay lagu laayay saxafiyiin iyo 18 askari oo Mareykan ah oo u ekaa weerar ba'an mas'uuliyad darro ka timid saraakiishii Mareykanka ee horkacay howlgalkaasi. dhankiisana Kate Richbark oo ahaa wariyihii hore ee Muqdisho u joogay Washington Post ayaa ku qoray buugiisa uu cinwaanka uga dhigay Out of America ma aysan jirin cid danka lahayd in la xuso tirada saxda ahayd ee ka dhimatay Soomaalida. sidoo kale sarkaalkii diyaaradda Black Hawk ayaa isna intaa ku daray waxaan haysanay liis rag ah oo bartilmaameedkayagu ahaa laakiin markii dagaalku soo dhamaadeen ma aanu arag hal qof oo kamid ah liiskan oo lagu dilay weerarkaasi. sarkaalka lagu magacaabo Kristen ayaa isaga fadhiistay shaqadii ciidanka kadib markii guud ahaan howlgalkii Michigan iyo dagaalkii Muqdisho uu ka soo gaaray xanuuno iyo waliba shoog wuxuuna 25 sano kadib sheegay inuu wali ka fikirayo dagaalkii bishii July 12keedii ee 1993. si kastaba ha noqotee Mareykanka ayaa ku guuldareystay inuu gacanta ku soo dhigo General Maxamed Faarax Aydiid iyo raggiisii taasoo ugu dambeyntii keentay in Mareykanku ku soo afjaray howlgalkii uu ka waday gudaha Soomaaliya wuxuuna si rasmi ah uga baxay Soomaaliya bishii Maajo 1994.